xaafada ka midan magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ka jiray biyo la'aan. Arintaas ayaa Star TV si wuxuu uga soo gaado waxa uu booqday deegaanka Dubaar oo magaalada Berbera ay biyuhu uga yimaadaan. Waxaana halkaasii kula kulanay farsamayaqaanada wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo maareeya wakaaladda biyaha oo ku hawlan sidii biyaha ay u gaarsiin lahaayeen xaafadahaasi ay biyo yaraantu ka jirto. Waxaana maareeya wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil sheegay in ciladii ku timid dhuumihii biyaha ka soo qaadi jiray deegaanka Dubaar ilaa habeenkii xalay toolaha ay gacanta ku hayeen sidii looga shaqayn lahaa ciladahaasi ku yimid dhuumaha soo qaaday biyaha. Waxaan u sheegay in saacadaha soo socda biyuhu soo gaari doonaan xaafadahaasi ay ka jiraan biyo la'aantu. Dubaar waxaa ka shaqota shaqo culus culus ka socota oo imika muddo laba cashoor dhuu ka socotay. Maanta iyo shalayba waxaan ku jirnaa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Xalay saddexdii baa ayaa laga tegay, xalay anigu bartanaan seexday waxa weye oo ilaa shalay gadankii dambe ilaa xalay oo dhan ay bilaabya tahay. Waxa weeye shaqaa socota oo shaqaa la wadaa meeshii Dubaar. Waxaanu ka bedelay 20 mitir shalay shaqadana bilownay waxay ahayd 20 mitir la bedelo, laakiin cilada dhacay dartood Dubaar way ka duwantay runtii. Waa biyo graffiti oo qadhaadh oo aad u qadhaadh runtii. Biyahaas waxay sameeyaan marka waxay sameeyaan bahalkii la odhan jiray muxuu shacaabi bay sameynayaan. De waxa weyn main beebki waxa weyn 6 inch ka ha ama 8 ka ha wuu xirmaya, 2 inch wuu isugu ururaya. Marka waxa weyn waa la socotaana magaaladuna biyuhuna runtii aad bay noogu yaryihiin. Waqti xaaga baa la galay. Marka waxaan u baahannahay biyo ballaanin baan u baahanahay sidaan ku heli lahaynba waa inaanu dhaqdhaqaaq samaynaa. Waliba de anagu mas-uuliyiinta ma haddaan nahayno dhaqdhaqaaq sii samayna mar walba laga maarmaan. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa maanta iyo berri iyo saadaba way qaadan kartaa. Waxaa muhiim ah in la ogaado oo la ogaado in shaqa ka socoto oo biyo la wado. Ummadda waxaan ku boorinayaa markan shaqada aan wadno laga yimaado dhib kale jirto bulshada ah. Waxaan bulshada u sheegayaa maanta de haddii ay 23 bisha ku socdeen ama 22 bisha ku socdeen ama 23 ku socdeen oo aad maalinta ku xigta biyo la'aan ka cabato ka shirkamadii qaadatan dhib ay runtii noqonaysa. Waxaa la doonayaa inaan caqli ku darno qof walba storage samaysto oo 3-4-5 ka maarmi karto runtii. Haddaan biyuhu waa xaweyn waa sensitive waxbaa dhici kara, beeb baabuur jiidi kara, way kala go'i kartaa. Marka idi kale xaggiina shaqadiinnii waxaa la rabaa cidda aan lahayn storage. Waan garan karaa xaafadaha badankooda burcashada kale runtii way yari storage ma laha. Qaar baa runtii waxa weeyaan samaysta isugu xidhayhin mashiinka shaaha iyo isugu xidhayhin biyo isugu xidhayhin waa ceeb weeyaan runtii. Waa in storage la sameeyo adduunka wax bilaa kayd lama arag. Aan ka ahayn berberi kayd ma samaysato. Waxaa la idin ka codsanaya bulshoy inaa kayd samaysataan. Caagagii waa 6 iyo 8 bay noo yaalla. Waad aragtaano sida uu yahay iminka uu xiray shacaabigu xiray. Inta ka badnaa waa arkaysaan runtii inta laag tahay. De waxa weeye waxyaabaha uu kalifay inaan wax qabanno, shaqo qabanno, aanu biyo joojino, ka shaqeyno oo aan wax soo korino runtii waxaasa ka mid ah. Galay kuwana ka mid ahaa inaan wax ka bedelo. Taas waxay keentay marka in biyihii marka beeb kala taataabto de kale air baa gelayo, air baa isku xiraya ama waxaasa ku daadanaya runtii marka la jajabiyo. Iminka biyaha hakinta waxa noogu waqan in maanta aan haysato waxa weeyaan meelaha ka mid ah beebkii inta aanan bedelin ayaa kuwaasa ku daatay runtii. Barkadii waa taas waa buuxda. Iminka waliba waa ka duwan biyihii, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allah gali ka daba inoo soo dhacaan biyo si fiican noo soo dhacaan. Injineer Sakariye Cismaan oo isaguna ah hagaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera isaguna waxa uu sheegay sanadihii u dambeeyayba ciladuhu ay ku soo badanayeen dhuumaha iyo deegaanka Dubaar ee biyuhu ka yimaadaan, balse wakaaladda biyuhu ay la tacaalaysay ciladahaasi. In ka badan 5,600 qof biyaha ay beerdhay u baahan yihiin populationka kaliya wuxuu noqday 3 km³ beerdhay. Waxaa ku soo xiga xoolihii oo magaaladu inta badan magaalooyinka waxay kaga duwan tahay waxay marti gelisaa xoolo joogta sanadkii. Estimationkuna wuxuu ku koobnaa muddo sanada anaga future ba gaadhin maan, bal sanad hadda isbedelka eegnay. Marka xoolihiina waxaa dhacday in ay keligood iyaguna u baahdaan 3,200 per day. Xooluhuna waxay ku xidhan yihiin tirada maxjarada magaalada ay xooluhu hoydaan. Inta neef ay qaadi karaan milyanisa kabaasatiga maalintii cabbi kara waxaa dhoofo keliya maaha maca kuwa jooga cabba. Sidoo kale waxa xooluhu kuma koobna xoolaha maxjarada kaliya. Faradeero iyo Dubaar waxay magaalada u kala jiraan. Faradeero 26 km bay u jirtaa, masaafada beebka soo maro oo xeeba dadka degani waxay ku tiirsan yihiin pipeline-ka. Waxaa loo sameeyay meelo darar ah ay ka cabaan. Dararkaasi biyo badan bay loskareeyaa, xoolo fara badan bay ka cabba. Xoolahaasina xooluhu bay ku tiirsan yihiin, waa sababta ay xooluhu uga biyo badan yihiin dadka. Dubaar sidoo kale masaafada 13 km darar bay iyaguna ka cabaan, biyo badan baa ku laskarooba. 2,500 oo Dubaar iyo Faradeero ka soo baxayay magaalada wixii gaadhayay baa noqonaya 3 meelood oo 2 meelood oo meeli waxay ku lumaysaa
xoolahaas iyo losses labadaba iyo beego kalaftooda daalayo muddo badan samaysnaa. Star TV Berbera.